daahir maxamed rajis maasha allah booskii abkoogaaga ka soo baxda geesinimadaas waa u dhalatay geesinimadaas waan kugu naqaanaa leanna rajis rajis aan ka soo jeeda maasha allah tabaarak allah waxaan ku leeyaay haddii adiga kale adiga war gudomiya ee eh, daahir adigoo kale iyo gudoomiya eh, eemaaa xildhibaan cumar shariif jeg iyo haddaan helilahnlahay idinkoo ansal hadii aan helilahay wallaahi ibilahi italaahy xamarweyne qof inuu sku soo deg dega iska dhaafe mala fiirin lahn xataa mala fiiri lahyn marka alxamdulilah rabaalmin ilaaha mahaddaas la siiyey maanta gudoomiye oo ilaahay nogu dhigay gudoomiye daa'ir maxamed rajis maasha allah tabaaraala maanta atis asaga aalayn ninkana baxsaduu aalaay mana lasoo qabaleyn waana ku diimi lahyn alxamdulilah rabbalcaalamin meydkeena maanta si sharafaan ku soo duuganay alxamdu lilah rabbalcaalamiin asagoon dhib dhacayn ninkiina lahaayo ninkiina anaga saldhigaas nagu jiraa hadda waa adde hadda addeaanaga na hortaaladdbadamaa anaga juhdi aan ku bixinay dadaal dheer lagu bixiyey sababsi lagu bixiyey rafaad ilaa iyo wakhti badanla lagu bixiyey seddex waa in la xafiyaa o waa in mag laga qaadaa abo waa in laguu khasaasaa saddexdaas bes saddexdaas bes dadk w aa dilay dadkii wax laga dilay oftas ma bahaysab dooftas haysa ma ba ahabe maanta haddii adigii wax lagaa dilay oo aadan markhaati xataa noqon karin marka adiga ha soo istaagi hana dheyn axsaan sameeya dadkii maanta waxay soo dilsadeen dadkii wax dilay oo dhibka geystay ma raba inaan sheego khabiilkooda ma raba inaan sheego meeshay ka soo jeedaan marawa inaan sheego laakiin dadkii wax dilay maanta dadkoodaa imaaday wiilkii wax dilay dadkiisa odayaashiisa maanta imaadeen axsaan sameeya dadkii wax laga dilay dad dhiigleh ma tihiin kowne waxaa yeeleysay xildhibaanada ha la horfadhiisiyo eegudoomiyaha ee degmada xamarweyne hala horfadhiisiyo dadkaadadkaas ha la xisaabtamaan maadaama dadkaas idiin soo dhiciy ninkiina gacanta idinku hayo ننكاس دتكاس دتكاس على أورفانيسيو إن شاء الله وتعالى وحائد الله ياي قدومي داير محمد راجز ما شاء الله تبارك الله جزاك الله غير حلمان